Bolsho! Bile! Bolsho! Bile! Bolsho! Bile! Sa'ata, sa'ata sinar jeda. Sihru ego. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن أخيارتا نداوتا إميلا دوندا كجوكتانبا كنا سوى دوادا مركلا إيا برامشك موقال كبلشدا برامشك موقال كبلشدا تضباد والبهادا أوكلا أيا وحد كلا سعوتان تلفشن كغران كصوماليات تضباد كان نداوة ديال وحانو كسو قاد دونا وات كلا سعود دونتان هرمر أي سمين أيان بلشدا كنا قن دقمدا حمر ججب sidaad ka warqabtaan daawadayaal todobaadyada la soo dhaafay waxaanu eegayna horumarka ay bulshada gobolka Banaadir sameynayaan gaar ahaan degmooyinka todobaadkan nasaa idin sheegay waxaanu ku eegi doonaa horumarka dhinacyada kala duwan leh ee ay sameynayaan bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajab daawadayaal degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka ugu magacaweyn marka laga hadlayo taariikhda degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir ayaa dhawaanahan muddo dheer burburkii ka dib waxaa ka soo muuqanayay soo kabasho dhinaca arrimaha bulshada ah oo ay in badan ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadan Xamar Jajab kuwaasoo kaashanaya maamulka degmada oo isna muddooyinkan dambe ku howlanaa sidii markaasi ay bulshada degmadan u heli lahaayeen adeegyada mahuraanka u ah horumarka bulshada gaar ahaan dhinacyada waxbarashada caafimaadka iyo waliba ka shaqaynta nadaafadda iyo faa'iidooyinka guud ee waaxyaha ay ka kooban tahay degmadan Xamar Jajab sidoo kale waxaa iyana shaqo wanaagsan laga qabtay hagaajinta wadooyinka dhexmara xaafadaha degmooyinka kuwaasoo hadda door wanaagsan ka qaadanaya bilicda degmadan gudoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan Cali oo aan kula kulanay xarunta maamulka degmadaasi Xamar Jajab ayaa waxa uu u waramay barnaamijka muuqaalka bulshada ee telefishinka qaranka waxaan xogoreysi kala sameeynay arrimo fara badan oo quseeya howlaha maamul gaar ahaan howlaha la xiriirsan dhinaca arrimaha bulshada iyo sidii ay bulshada ku heli lahayd adeegyada mahuraanka u ah ugu horreyntiina mudane Guhaad oo ah gudoomiyaha maamulka degmada waxa uu ka jawaabayaa qaab dhismeedka maamulka degmada Xamar Jajab runtii degmada Xamar Jajab maamulkeeda ama consulkeeda waxa ku kooban yahay 11 xubnood oo heer degmo iyo heer wax ah waxa jira 11 kaas consulka inay ka sii farcamaan ilaa 17 laan oo ay ka kooban tahay 4 waaxe degmada Xamar Jajab laamahaas waxa ka sii farcamo 82 diris oo iyana laamaha la shaqeeyo tabeelaha loo yaqaan oo kootkooda guri isku xiran filan alxamdulillah dad isku xiran oo aad isku la shaqeeyo waxaana suurta geliyay in ay aad isku dhawaadaan shaqadii barnaamijka diriseenta aan qabanay oo shaqo badan laga qabto guriyaha la nambareeyay oo min tabeele ilaa laan ilaa wax ilaa heer degmo aad loogu wada shaqeeyay iyo hadaa amniga marka intaas ka koobanahay ka maamul ahaan shaqadana way noo qaybsan tahay sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan qaabka dirsaynta xaafadaha degmadaasi Xamar Jajab oo ka mid ah howlaha uu maamulku inda waalaba ku guda jiray iyo haddii ay markaasi hayaan tirakoobka guud ee qoysaska ku dhaqan xaafadaha ay kala duwan ay ka kooban tahay degmadan Xamar Jajab waxayna dadka markii aan dirsaynta markaa sameeyeen ujeedkeena koowaad buuxuu ahaa maadaama amniga laga shaqeynayo canshuurihiina in la helo oo guriyaha canshuuraha laga qaaday number la yaqaano oo cayiman oo database ah in la helo saddexdii bilood ugu horeysay oo maamulka la wareegay ayaa waxaan bilaawnay inaan dirisintaas sameeyno oo guri ah guri kasta oo milkiyad ah oo diiwaangelinaynay waxa dhinaca kalena babar socday dadka oo ku degan kirada maadaama ay ka mid yihiin bulshada ku nool degmada Xamar Jajab inaan diiwaangelino si guud ilaa 3400
قويسة دقن دقمة حمر جيب مركز لقربه ميلا اسكورة رنتا وسيدا ويابي وكلمش أنا أون قانو أفزيون دبر كذا دم بقى وميل أيضا أو الديوان جرين سيدا بولوينك بولو قال جعل إيو بولو إلا يوكل إيو بولوينك سو أيضا عن الجرين لكن مركز عن قريها كله نجاسين كأ عن قيمان إنت سنا نقطي وحاسدو كلا قدومي قهادة عن ويديني وحيابها ومامل في سوكا قبطي دنا عيادة ودوينكا وحبرشادة يا عافماتكا يساقو وسيدو كلا نكور بحنايا حفيسيو اي كوكور ليين حرون تمامل كدقمدة حمر ججب دقمدة انترلوك قال ديقاي مركي دقي هوري ينجري يريسو ونو لاي هرتال ضيح ديقاي قبل كبنات ديري والبانجا نسكاشناين لكن تي سعوتي وحاكو درسنت ان بلشدي لفتر كود استاغان فهمان لين عودنا يكبل أبان إنه ودوين ليح ديجان تاسو صوبتي إن هذا قيبه كله هرسن دقمة حمر ججب جارهان لين عحبسي وكله إن نلسو حريران دت كديجان كيدهان أنا قاعد ديجان إن أنا لا أقول هذا شركة هذا قيمة نسمه سعيد المردو وأوري حديجان أنا وبلابن نساء بكو حفظ مساء إنترلوج وحبذن بدبادي يرتا عرضي بدنادي وقولي هسوق ليسي نظافة دي وحبذن كسو كردي مريتان كي وضده بوسنا ردي بنك كويلين وابي حني أو مدام أقطع إنترلوك إن لا سعره ماشوا باور جذي على بدقري أو واحد بدنه بتبادي سمر كراب كي ماذا واحد بدنه دميجير مرك إنترلوك يوحون غضي بلع سوا كرتي أو لجان قاده سو ما يلب بدنه عالم كا ودكتاي لاميد وابي مرك لقته حافظها دنيا إنترلوك وبدينهن إن مرك دمويين دورون وضي سدين وجيران أو حتى عن حرير الله سمعني أو كحرني شركة دي أنا نودي جاي دمو الجذي هذا إنترلوك سعرني أو يقدر أنكو بيرني تاس أو كنتي كدي مركي ودوين كي دتك يفهمين حسور تقول إنه نقوس إن دقمة هذا بعدها تو كمان ملهم حاول يستأجر إن دقمة دي عن ترلوك صارنا إلا أفر حفيز ونسمع صبر مكسو كردين وحفيز كان كبير جاي ماشان جيدك جيدك بيحجرين حفيز كانوا قدومي أكو شغل جرين توها حفيز كان وحفيز عصب وعن سو كردين وسياير الزلزالها إيو دقمة قال ده حركة جرين حفيز كان كلا يكسر جدا كجرو لأن يريد سبورت يكون حفيز سوري سنة هو لان سنة جرا سنة وين توصل دهنا marka intaas ma xayn noqotay ina anaga soo kordhino oo kama mulahan aanu istaagno maadaama dadkii ay banaankii naga ka faala qaadeen oo dadkii deegaanka ay fahmeen in ay banaankii interlock saartaan anagana waxaan ku darnay in gudii aan ka shaqeyno oo dheer badan aan ku beernay interlock aan dhignay wili waxaan sii rabnaa in aan ku sii darnaa duulay yiraado hadii fursad ino samaxdo deegaanka maasan tahay runtii degmada xamar jijib waa degmo qadiimi ah waxay lahayd markeedii hore suuq ansalooti oo kamid ah suuqyadii ugu weynay ee Soomaaliya aadka loo yaqiinay markii xilkan Lady Bay suuqan salooti wadu bidun sanaa oo burbur sanaa waxaan bilaawnay in dadkii qeyladaan aan sameeyno suuqa ilaa 400 qof ah hor loo siiyay laakiin markii aan fiirinay cabirkii suuqa way adkaatay in 400 qof loo qaybiyo markii hore waxa lagu saleeyay laba lagu dhiftay laba taas oo dareem kartid dukaan inay noqoto salaad lagu dukado inay suurtagal ahayn markii aan dib ugu noqonay 149 dukaan ka dhignay taas oo saddex lagu dhiftay saddex ugu weyn tahay ila 12 baqarna lagu soo kordhiyay maadaama suuqan salootu ah meel caanaha qudaarta iyo caanku ah 12 baqarna ku soo kordhinay taas oo sababtay in suuqan salooti maanta dhisma casri lagu dhiso jeengada waa diidnay waxaan dhahnaa waa in dhagax laga dhiga waxaan kala ku darnay interlock la saaro wili interlock lama saar laga dhagax yaalis ila 100 dukaan iyo baqaro dhisma ku socdo ila 100 dukaan way dhamaatay dhisma baqaradan way socdaan waa arki kartaan adduun la yiraado harjeena inaad soo tuso sidoo kale waxa jirto dhulkii kale waratadane waxaan ugu talagalnay oo maamulka gobolkan naga la shaqeynaa in kowaankii dayactir lagu sameeyo gambaluun loo dhiso si waratadii meesha uga bixin oo qoryihii iyo caanihii iyo kuntii iyo cooskii dadkii ugu shaqeysan karaan marka si guud suuqii waa habeenay waxa kale oo caafimaadko kale degmada waxay leedahay laba MCH iyo isbitaalka Irdameeri hal MCH wardaa gacanta ku hayso hal MCH degmada gacanta ku hayo MCH degmada muddo dheer asigoonan daawo iyo shaqaalihii mushaarad ay helin self jil dareen aan la xiriirnay waxa naga aqbashay in shaqaalihii mushaarkooda ay bixiso haddii ilaa 9 bilood mushaarkooda socdo daawadin way socotaa MCH ka u shaqeeya dhinaca asma ka soo kabanay dhinaca waxbarashada iyadoo ay wasaaradda waxbarashada imtixaankii dawladda hoose sanadkan sanadweeskan imtixaankii hoose iyo dhexe ay dawladda hoose iyo waxbarashada isla qaadeen kadib wasaaradda ay ku wareejisay annaga waxaan sameeyney ka hor gudi waxbarasho oo dhalinyaro ah kaas oo diwaan gelin u sameeynaay dhalinyarada ama caruurta daad waxbarashada gaartay aan fursad waxbarashada helin caruurtaas aan waxaan u helnay hadda
من حين إن أقول هذه المسكول لذا كويال دي ماذا حمر ججب إلا كنتن أرضي أسبوع هرا من حاله هلي وعرورت الدقذ التمكن كأي كيرتاح وحن كوري جن مسكول مسكول كحمر ججب مسكول كأقون درسنا أيضا من حين أيضا صوبان وارجين إن أنا كسلينه إلا يسد حواه عرورت كنا ولا صوت ركوبي واحد أفراد هذا نوع صوت وحرجين إن سجود إن أصوب بندقنا ما قاوح برت ما قاوح برا صابته وحكم برواين محيط هاي ما فهم الكل إيش قيان مقرية إسك جوجان مدك سقران وكرية آذان إن حق لمسترن سوقد بنا رجينا دوان إن شاء الله تعالى مرك رنتي حالة أمني قد جمعها حمر جب أدو في عن تهاي وأدو جش قيو أنا أدو ما دعينا يا هذا أمني جارهن بوليس كي نبص كده ووقت بدن أيضا بدن قليه سحمر جب أمني ونقط مدير أو كابن كار وحي حمر جب فلل دمبيديو أو إن دلو كده عوي صرت قلي هاد حد لكن دمبيد أقو بدن ودمبيد قوس ك فملده يسويستو يلولك حافظات كي يلولك لا يسويستو ما دام عدوك تاعي حمر جب لول دن جودة ترى بدن وكيال دن يدقينهن لول كي دن تجودة ويحس كده يعني دت يعني دوكيمنت وسامستان أي ملكية وسامستان أو فلسة دت كي أوجاي يعني دن جودة إذا كنا لاينه ويديدين مارك أنت بدن دمبيدا سان حلنا إيو ما دام عدوك تاعي يعني علقابت ما لول بامرتاعي أسكول يستهل بدن يجوعان عيار كان دربجيف كلو يقانو ومرة بدن عن كره هذا اللي مامل كي جبر كي يهاد يتلس كأسلوبت أو يهد إني حنانيان وحكي قبتن مرة بدنا نسكت ده إني أنا جو حكي قبنا حدري مساء إن مر مرة كده بس نمبر كده يسوي بدنا يعني حد على مرة إن قبله سوق هذا ين أما ضدك بجات كسرنا إن تلفنا دي وحسينا كده فان مرة خارك قد نفتو ده إني إسلاو عانو مدي إسقول إفتان شقده بدنا أن قبنا ملاسي وسعر تبع حن أد وما حد علينا يا قدومك حين كأمنية تليها بوليس كا يتليها أنا بس كده أو رنتي مر وليبة وتاجن إن أي لحريران تبال لان واح يحافظوا لنا كحرن وحرك كرتا دقيمة حمر ججب هو يوينك أو دقيمة كحرن أو ثلاثة صوت دراي مركي وحكش كيان أو ستة صوت ولا شقينا هذه أمنية تاسو كانت إسكوحر كاني مركي لنا أمنية إلا هذا هذا في عنا الحمد لله وحن رجينا إن نسديكنا وإنت عشان كسي درنا إن شاء الله تعالى runtii horta dhulka danta guud waxa masuul ka ah hay'adaha iskala imaamul gobolka banaadir qof shakhsi ah oo dhul dan guud ah inuu iska dhist laga aqbalaa ma jiro dadka dokumentiyada faalsada sameynaya anaga waxaan la hadlaynaa waxa waa notooyinka notaayada dadka joogan oo dokumentiyada soo qorayaan oo waqti hore ka dhigaayaan oo qarkood dhul municipal ah damiyaal ka soo dhigaayaan wax badan soo qaldayaan isku dhaca bulshada ka shaqeynayaan marar badan dokumentiyo nolo keenay oo dib u celinay oo dadkooda xataa la soo xiriirina jiraan waxa jiraan guriyo aan xanimnay oo ilaa 11 qofood oo dokumentiyo wata imaadeen waxa arki kartaa hal boos oo 12 ee 11 qofna wada lahaan karto qarkood ganacsata ku jirto qarkood jarnaala ku jiraan sheeganayaan waxaasna waa ku celinay marka waxaan la ilaahay war dhul aad lahayn oo dib badan adduunyada aakhiraba dhulada lahayn ka fogow dadka ka shaqeynayaan inay dokumentiyada soo sameeyaan notaayinkaas xarjeenina daacwada ka gudbinaad oo gobolka warqada u qornaa gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada xamar jajab marwo sahra maxamuud umar ayaa iyana markaasi la hadashay barnaamijka muuqaalka bulshada ee telefishinka qaranka waxaana ka warbixinaysaa qaabka ay markaasi ururada bulshada ee madaxda u tahay uga qayb qaataan hawlaha horumarineed ee uu maamulku ka wado degmada degmada xamar jajab waa degmo qadiimi ah oo ka mid ah 17 degmo ee xamar degmooyinka ugu facweyn dhigmi karaan laakiin degmooyinka qadiimiga ayaa ka mid ah degmada xamar jajab waxay ku taalaa nawaaxiga xeebaha dhinaca xeebaha waxay ku waxaa daris la ah xabsiga dekedda saldhiga ambartoriyada anaga naga mid maxaa lahaa MCH ko anaga naga mid ah intaas ayaa dhaxtaal u tahay degmada
sanadka 2020 waxay ku jirtaa degmooyinka horumarka ballaaran ku sameeyay degmooyinka degmooyinkaasi ka mid tahay dhinaca dhismaha sida arkaysaan interloga aad maaragtay dibna u sii fiiri doontaan maaragtay dhagaxyada isgalgalka ah oo la dhigo wadooyinka iyo bilicda magaalada ayaan qayb ka nahay waa degmada ugu horeysay oo interlog dhigata ayaan nahay waxaan ku soo saaidinay in aan degmada kulligood laga dhigo interlog quruxdeeda maaragtay si ay u soo baxdo beero fara badan iyo qurux aan ka qayb qaadanay xafiisyo badan ayaa lagu zaaidiyay degmada degmada xamar jajab waa degmo dadkeeda mutawaadac yihiin dhinaca ismaqalka iyo dowladnimada aada ugu fiican degmada xamar jajab waxay maaragtay horumar badan ka sameysay dhinaca sportiga sanadkii aan dhaho 2019 ilaa iyo 2000 dabayaaqadeedii ilaa 2020 waxay sameysay dhinaca waxbarashada sidoo kale dhinaca nadaafada waxaan ku jirnaa degmooyinka ugu fiican dadkeedu waa dad aada dadka u maqla oo maaragtay aan ku xumeyn dowladnimo degmooyinka soo gala interloga waa waxay aada ugu baahneed degmada xamar waxaa la dhigay jaamacadda simad oo labada dhinaca horteeda iyo gadaasheeda wadooyin maaragtay xaafadaha galgala oo asna sidoo kale kowda may aada ayaan maaragtay u dhignay dhagax dhig badan aada u maasan tahay alcadaala waa wax loo baahan yahay nolosha waxaa ku xeeraysan waxbarasho iyo caafimaad haddaan ku hormarno sida aad sheegtay waxbarashada aada ayaan waxaan u leenahay dugsiyo badan oo maaragtay wax laga barto sare hoose dhexe ah waxaan leenahay ilaa iyo 5 dugsi waxaan leenahay kulligood waxay hoos imaadaan wasaaradda waxbarashada sida ayaanta dhaweed uu maaragtay aada ka warqabtaan in lagu soo wareejiyey waxbarashada gobolka lagu soo wareejiyey aada iyo aada ayaan ugu faraxsannahay kulli waxaa noo maaragtay nooga barto ciyaalkeenna waxaana aada uga shaqeynaa ayaamahan dambe sidaan usoo tirikoobi lahayn inta arday oo wax barata oo sababtay u baran weysay iyo maaragtay inaysay u baran waayeen inay dugsiga kasoo qayb galaan maadaama sanad dugsiyeedka la furay bishaan dhexdeeda waxaan jecelnahay intii aan hore waxbarasho u helin hataa inay helaan intii aan maaragtay aan duruufta ay maaragtay u saamixi weysana duruufta loo saamaxsiiyo insha allah ay wax bartaan biayi thaman dowladda ay ka saacido degmada ay ka saacido tirikoobkaas ayaan haynaa dugsiga waxaa ka midba magaciisaba degmada ay leedahay dugsiga xamar jajab a ka mid ah dugsiyadaas oo hore u shaqeyn jireen iyo dugsiyo fara badan xamar jajab waxaa aada loogu ammaanaa inay tahay bulshooyinka isku xirka bulshooyinka qeybta maaragtay haweenka iyo dhalinyarada degmooyinka ugu cadcad maadaama maaragtay mar walbo aan maaragtay nalagu ammaano goobaha aan tagno dhinaca haweenka iyo dhalinyarada ama kusii dare aansa sii ammaanne dhinaca isboortigana sidaasoo kale xadaarad aada u fiican iyo ilbaxnimo fiican ayaa noo socota insha allah aada iyo aada ayaa umahadsantihiin aada iyo aada umahadsantihiin telefishinka qaranka mar walba wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada maanta maadaama fursad aan u helay waxaan aada iyo aada meeshaan uga qayb qaadan inay wacyigeli ahaan aan u sameeyo gobolka banaadirna aada iyo aada uga shaqeeyo mar walbo aada ugu mahadsan yahay waxaan idin leeyahay bulshooy caafimaadkiina wuxuu ku jiraa nadaafadiina bulshada nadaafadeeda caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda aada u kontaroosho adduunka horumaray ayaa lagu tilmaamaa waxaan maanta aan maarta uga faa'iidaysanayaa ummadda soomaaliyeed anoo dhahayna degmada xamar jajab keligeed ummadda soomaaliyeed guud ahaan inaad ka fikirtaan waxtarka ay leedahay in la maaragtay laga shaqeeyo nadaafadda bulshada nadaafad leh waa bulsho iimaan leh waa bulsho ilbax ah waa bulsho ka fikirta walaalkeed inay iyadana u kaalmeyso maaragtay meeshay u ka qaldan yahay u nadiifiso nadaafadda
نبي وحول عليه الصلاة والسلام نصف الإيمان وياه وحن كشقيا أنا قاعد أنا وشقيا ونرجع لها أنا مرور بكشقيا نظافة ده نعاء عادت كنا هجوا بنا رماه برشاد ما دام ما ماركت هول بدن إيه قوته أنا قاعد لكن نظافة عادوا جعلها إن مارت حوق الله صاره هدو إلى هيرة عادي ما سنتين فرصة ما أنت سيسين تلفزيون كخرنك إنك دميها أورك هوان كإمام الكدق ماذا حمر ججب مرو اسمهان حسن عبد الله ايا انا كمد هيد مسؤولينتي مامولكه دغمدا حمرججب انا كولا كولنا خرونتا دغمداسي تاسو ينا كهدليسا قابل اسمهدكه اوروركودا هوانكه اي دغمداسي حمرججب waxay sidoo kale ka warramaysa gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Xamarjajab hawlo nadaafadeed oo ay haweenka degmadaasi fuliyaan kana fuliyaan wadooyinka dhaxmara xaafadaha degmadaasi kuwaas oo markaas si xilqaan ah hawlahaas ay ku qabta bismillaahirrahmaaniirrahiim magacaygu waa Ismaan Xasan Cabdullaahi ahna gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Xamarjajab waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka ku nool ee degmada Xamarjajab ugu horeeyaan maamulka degmada Xamarjajab ugu horeeyay gudoomiyaha degmada Xamarjajab iyo waxaan kaloo salaamayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed hadii aan u hadlo magacweynta reer Xamarjajab ahna ururka haweenka ee degmada Xamarjajab shalay tayadooda degmada Xamarjajab ka haween ahaan xubno yar ay ahaayeen oo 80 xubnood ay ahaayeen 20 oo consulka iyo 60 oo waxyaha fadhilay alxamdi maanta 500 haweena degmada Xamarjajab ka shaqeeyso oo joogto waa dareemi kartaa hooyo subaxdi soo baxdo nadaafad u soo baxdo haddana aan waxba ku qaadanno mushaar ah kuna qanacsan inay shaqeeyso subaxdi wadooyinkan quruxda badan oo noogu deeqay maamulka gobolka Banaadir interlogyada dhamaan waxaa la wareegay haween weynaha degmada Xamarjajab iga xaqaan ururka haweenka subax walba way xaqaan waan kala hadalnaa wadooyinka waxa dad waxaa jiro bilicda aanan jecleyn oo aan u baahneen haddana bulaacado ku wada sameystay wadadii interloga dadna quruxdoodii iyo qarash iyo adduun ay ku galiyeen hooyana dhididkeeda ku xaqdaa iyadoo ku shilin aan la siineynin subaxdii 12:00 inta soo baxday ka ilaalinay dagaal badan aan ku galnaa dariska waa la hadalnaa waxaan u sheegnaa inay tahay qurux hadda wadadan oo kale waxaa ku yaala iskoolka weyn ee Xamarjajab MCH ka dhibaato aad iyo aad weyn lagu qabi jiray hooyo foolanays haday soo aad gregationkaas ee dhibaato weyn u keenay jirtay falilahay alxamdi maanta waa aragteen quruxda ka muuqato waday noqotay xataa oo dadka ay u soo dhiiradaan ay soo galaan haddana saas ay tahay waxaan la hadalnaa dadka irdaha degan oo wadada interloga ah waxaan u sheegnaa inay qurux tahay bulaacada ay ka ilaaliyaan nadaafadeeda wasaqda ay ka ilaaliyaan biyaha la soo daadinaya ay ka ilaaliyaan nala qaataan annagaba waxba kuma qaadano in ay iyagana sidoo kale ay quruxda nala qaataan waa ku dadaalnaa subax walbaan xaqnaa waa ka duubanaa waa sawiranaa wasaqdeeda iyo kulli waa la wada soconaa waa mahadsan tahay aad iyo aad ayaan ula shaqeynaa sababtoo ah haddaad maamul tahay aad degmadii joogtid adiga naftirkaaga kuma ahan inaad ku dhageysatid inaad wadadii aad hagaajinaysid jawaan jidka yaalaad arki kartaa haddii wuxuu yahayna ma ogid ma haysatid qalabkii lagu baari lahaa waa ku qasban tahay markaad ka shakisid inaad u wacdid si fiican aan iskula shaqeynaa askarta degmada joogto saldhigga saldhigga naftirkiisa waa nadiifinaa waa u xaqnaa annaga ka nadiifino irdaha guri walbo ku yaala saldhigga iyadoo ay joogto gabdho ay ku qoran yihiin ahdane haweenka ururka haweenka degmada Xamarjajab u soo ciidan dirsanaa taliyahaanu isoo waca wuxuu ii sheegaa in qashin uu u yaalo waa ka soo aruurinaa hadda annaga ka Xamarjajab ahaan hadda waxaa aad iyo aad caqabad noogu heeso oo wadada soo gasha degmada Xamarjajab waa gawaarida haddana gawaaridii iyagoo bilicdii aan laga hagaajin karin misna qashimada iyaga naftirkooda gaarigooda qashin ka saaran waxay noo dhigaan wadada marka aan la hadalnaa waxay noogu jawaabaan idinka lacag ku qaatee iska xaqa ee hagaajiya
marka waa dareemi kartaa hooyo la dhahay idinkaa lacag ku qaadataa iska hagaaji dhibka ee leedahay waxbana aan qaadan ee hadda interlogyadan sida anaga aan ula wareegnay markay noo dhamaato dhismaha falilahi alxamdi wax hadda ganacsi oo lagu qabto mana laakiin dukaamada laamiyada waa u sheegnaa inay nagala qayb qaataan xataa inta qashinka meel munaasib ee dhigaan jawaano noogu shubaan aanan ku shinin ka rabin si nidaam aan u saarna gaariga maalinta aan leenaha nadaafadda dad waa jiraan oo kugu aflagaadeynaayo wax walba ku dhahaayo haddana dul aan u yeelanaa sababtoo ah hooyaan nahay wiilkii annagaa dhalanacaynaayo annagiiyuu noo dhaxay wuu nala dhashay waa ku qasbannaha inaan wax walba u dulqaadano wax allaala wixiina la dhaho inaan u dulqaadano waa ku qasbannaha because saaka markaan soo baxeyno gurigeenaan ka soo tageyna inaan qof la dagaalanno uma aana soo bixina inaan nabad ka shaqeyno aan u soo baxno mahadsan tahay baaq waxaan usoo jeedinaa inay nala qaataan quruxda annaga aan raadinayna inay nala qaataan gawaarida waxaan u sheegaa in hooyooyinkooda ay tixgeliyaan waalidkooda tixgeliyaan walaalahooda tixgeliyaan waxaan leenahay nala qaata bilicda degmada xamar jajab gaar ahaan magaalada muqdisho dhan guud ahaan inaad nala qaadataan aan idin leenahay soo dhawaada oo mahadsan ugu dambeyntiina guddoomiyaha maamulka degmada xamar jajab guhaad sheekh xasan cali ayaa waxa uu baaq u soo jeediyey ku aadan sidii markaasi ay bulshada uga qayb qaadan lahayd howlaha uu maamulku wado ee loogu adeegayo bulshada waxaanu ka hadlayaa gaar ahaan howlaha nadaafadeed ee maamulka oo uu doonayo inay dadweynuhu kaalintooda ka qaataan waxaan rajaynaynaa mar aan fogeyn ayagana in maxkamada inta lala tiigsado waxyaabaha been abuurka ay sameynayaan ee waddanka ku qaribayaan in ayagana gacanta inta laga qabto laga joojiyo waxaan dhihi lahaa in dhulka danta guud ee degmada xamar jajab ku yaallo oo la yaqaano weliba dhulalkii la yaqiino ah fardoolia kamid ah oo dhul dan guud ah weykiya kamid ah waxaa arkaysaa dhulal kale oo biyaas libero iyo dhulal iska banaan oo dhulkii banaan badadaa sheegteen dhibka ugu daran meeshaan ka jiro derbi haddii meesha lagu xirto ama jiingada laiskaga oodanaa ama qofaa wuxuu sameynaa intuu qoryo iyo alwaax soo dhigo habeemado dhisaayo marka waa arki kartaa dhul oo sax ah oo qof leeyahay habeenba la boobsiinayo haddii habeenba la boobsiinayo waxbaa ku jiro marka waxaan dhihi lahayn dib nooga dhiga insha allahu tacala waxa naga joojiya waa jiraan hadda waxaa jiraan wasaaradda haweenka dhallinyaro la shaqeynayso oo barnaamij wacyigelin degmada ka wado waxaa jira dhallinyaro gobolka la shaqeynayso ayagana wacyigelin wado oo barnaamij xalka waara ka tirsan fursadaha dhallinyarada ay helaan guddoomiyaha dhallinyarada iyo consolka dhallinyarada aan ku wareejinaa dhallinyarada sida ay u kala qofba filliga ku fiican yahay aa lagu aadiyaa annaga waxaa noo sameysan dhallinyarada agaasimaha wacyigelinta dhallinyarada jiro agaasimaha waxbarashada dhallinyarada jiro agaasimaha caafimaadka dhallinyarada jiro agaasimaha diriseynta dhallinyarada jiro marka tiamkaas filligii soo baxaba linkii ama dhallinyaradii ku haboon aa lagu aadiyaa waxaa kaloo jirto in hay-adaha tababarada bixiyaan fursada laga helo laftirkooda aan u dirno ay tababaro soo qaataan runtii dhallinyarada degmada oo number badan ah waagii hore consolka dhallinyarada degmada 70 aan jiray annaga waa furnay ururka haweenka waa furnay ururka dhallinyarada waa furnay ujeedkan waxaa waaye bulshado dhan degmada inay kusoo xirmato haweenka degmada 300 kor u dhaafayaan dhallinyarada degmadana 150 hadda kor u dhaafayaan weli ayagana waxaan ku wadnaa diyaarin iyo waana furan yahay oo ilaa 1000 gaari karaan sabab aan ugu xirinayna malahan markii fursad imaado annaga dad gadaashayna ku jira soo biximeynaya ayagaan fursad siinaynaa sidaas darteed waxaan u ogolaanay in ay furaan oo meel aysan ku xirnaan arbaco walba dhallinyaradaa kulanto oo shirarkoodaan ka qayb galnaa jimco welibana ururka haweenkaa kulmo oo shirarkoodaan ka qayb galnaa marka dad saas iskugu xiran isboortigoo kale waad og tahay annaga sanadkan waxaan qabanay tartamo isboortigo aada u badan khamiistiiaan kooba bixinay laamahaan qabanay waxaan qabanay xidigaha waxaan qabanay waxyaha waxaan qabanay iskuullada waxaan qabanay basketballka gabdhaha waxaan qabanay munaasabada aan ku xuseynay haliyeydii isboorti ee degmada soo maray oo ugu dambeysay fi aways gabadhii basketballka macalimad degmada ahayd xabiib macalinkii guddoomiyii isboortiga abuukar guddoomiyii isboortiga dhammaantood xusus ama koobaan u dhignay oon ku xasuusanaynay khamiistiian soo gabagabeynay guddoomiyaha isboortiga ahna macalinka degmada dadir amiin nin ciyaartooy qarana waaye oo hadda macalin ku-xeenka naadiga minishibia mcc ah macalinka koowaad oo naadiga bariga africa ahay oo hadda seeria usoo bixiyey annagana ka degmo ahaan sanadkan tartankii degmooyinka aan u diyaar garoownay oo aad og tahay bisha dambo ciyaarihii degmooyinka la ciyaari rabaa khamiistii waxaan dhiirigelinayna marka ciyaartooydeena oo aan dhehayna sanadkan maadaama sanadkii hore annagoo ku cusub degmada laba bil la joogo
كوبك العيار صنفين على سوق عرني سنة كانوا واحد بدن عن وقت قريني عارجيني أنا كوبك سوق عرني تسأكل يرجلني مركا أرمي بلشيدة هدي سبورتي نقلت هدي دنيار نقلت هدي هواي نقلت هدي عفمات كن نقلت هدي واحد برشيدة نقلت قانا ذا أكل سميني ددا أجاسميالا أبورني ودوميالا جيران مركا خفوا له بشغلة ذي قبستها عارجيني أنا مركا إن تاس إن كسي دوانة دك مدة ما دام تا دك مدة حذاري دقيني هين وحن عصان لها دتك ديان كان كعصان لها إني نقلش قيان لين عنا ذا فضة دق مدة بعد أقتها هي إشكررنا وبلنتها جلاس كبير على صوت دادي توس لامي وسوا هذا بعدي صوب بدلامي توس وماني حربنا مركز دتك إن نلف إيمان مرة ربنا كوع علينا طريقة ودمجت إيمانك مركز لقى غيبيانه ماش أقوى سياسة إمادة الأذى عن طريق ونبي كترام إن طريق واحد غاض وأنا أضعف الإيمانك طلباتنا إيه إيمانك مركز لقى غيبي دارك مركز وحن دتك عصالهن إن وحي دنت جودة يكفي كران وحياه بان الله يابي دق مدة أنت جوعان ركاب حكمي ده شيخ صلاة الصبح مساء السؤالي قولي هي سخشن كسر بحين لا مكسر رجاي أول وقت ركاب حن كلنا صلاة الصبح وحاب السؤالي خير كويناي جماعة صلاة الصبح هنا كويس جد وهمي كورا أنا ضارف رتي أو قيام الليل وتجنيد مركب هنا الطريق يخشن صار يكت وحفاد الماك صار يكت وحفي عمها مركب دتك كلامه من تيجي كجرا مركب قف وذات أو صار سمي مركب وحن له هنا دمانتين وسكدوبن ولا ريالو نظافته وكو دغمدان ما دام ايتا دغم سنتر اه دغم حذاريا مدخدي ودن اي مرتو وحان سلاين ان قشنكي ان نغلا شقيه نغلا الىاليو ان وكعو سنايا ددكا اي سيدا ان كوتغرافالكا سمينهاين لافتركودا وا عقابنا وا غنحنا وا خيرنا انتاس وحان لا دبا تاغنا ان او يرا اي واخ فهمان واخ كوان توبان مركا اد ما سنتين وحرجينا ان حمر ججب يو ددكيدبا اي نوقدان dadka ugu horeeyay degmooyinka gobolka Banaadir insha Allah taala wa hagaag daawadayaal inta ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijkii muqaalka bulshada ee toddobaadkan barnaamijka waxaad kula socoteen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajab iyo horumarka ballaaran ay sameynayaan muddooyinkii dambeeyay iyagoo kaashanaya maamulkooda intan barnaamijka mid la mid ah toddobaad soo socda dib ugu kulmi doono akhyaar ay waxaan ku dhaafayaa nabadgelyo iyo asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh مبدأ واسدا سنية بغبة عيم مبدأ واسدا